magaalada dhusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka dastuurka ee xukuumadda soomaaliya saalax axmed jaamac wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya senator cabdi xasan cawaali qaybdiid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada dhusmareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka galmudug ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka dastuurka galmudug mudane abshir waxa uuna sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta wafdi ka socda dowladda soomaaliya ay ku soo dhoweeyaan dhusmareeb anigo abshir cabdi oo wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka galmudug kuna hadlaya magaca wasaaradda madaxweynihii jooga ku hadli doona galmudug guud ahaan waxaan ku soo dhoweynaynaa magaca wasaaradda maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mid a maalmaha aadka noogu qaaliga ah waa maalin loo yimid in aayaha soomaaliya guud ahaan laga taliyo galmuduna ka qayb qaadato qaybta ugu aadan insha allahu tacaala guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in sababta ay u yimaadeen magaalada dhuusmareeb ay tahay sidii howlaha masiiriga ah ee dastuurka dhammaystirkooda guul looga gaari lahaa islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan arrimahaas anigoo ku hadlaya magaca wafdiga waxaan kulidin leeyahay waan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata walaalnimadu faraxa leh aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay waxaana rajaynaynaa insha allaahi muddada asbuuca ahaan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii ilaahay idmo sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug cali daahir ciid waxa uuna sheegay inay si weyn ugu soo dhoweynayaan caasimadda dowlad goboleedka galmudug ee dhusmareeb mar labaad waa idin soo dhoweynayaa wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baan isugaya dastuurkan qabyadaha ee dadka dhibay waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin dowladda soomaaliya ma saxmayso marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa qaybteenna waan qaadanaynaa ku soo dhawaada galmudug gacmo furan ku soo dhawaada wadashaqiyntiina halkaan diyaar u nahay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dastuurka soomaaliya saalax axmed jaamac ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada dhuusmareeb isagoona sheegay in xilligan ay dadka soomaaliyeed u baahan yihiin in ay ka wada hadlaan nuuca dowladeed ay u baahan yihiin maadaama xilligan hogaanka waddanka ugu sarreeya lagu doorto qaab baarlamaani ah sharaf weyn bay maanta noo tahay inaanu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka si aanu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan shicibweynaha culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay marka sharaf weyn ba maanta noo tahay inaanu joogno magaalada dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada soomaaliyeed ama deegaanada galmudugba wasaaradda dastuurka ee xukuumadda soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee dib loogu eegayo dastuurka waxaana wasaaraddu bilihii ugu dambeeyey shir wada tashi ah ku qabanaysay caasimadaha maamul goboleedyada ka jira ee dalka maqsuud cabdulaahi maxamed star t v dhuusmareeb